بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان باخيارتا هودا نغالا صوتي كسر نوادا داودا يالور بحنا نوها اللي نو مغالا دا لاس عانو دا حرونتا قبل كسول حال كاسيو نغنغا يوحو غيرا يكسعون هيارز لمر كاسينا لغوسو نوين يو غار كميدا غرادة دا وغوا وين بيلا هار نولبهان تكواسيو كايمان هايو دل يدبت سيدو كلي مغالا دا وحاولي كسوغن او دا ياليا وح غراد بيلا هاسي كسو جيدا كواسي او افرنيا مستقبلك يوم مصيرك دادك كنو القبع لداسي SSC جرادك قودة بيلاها نولبهان تيك جراد جامع ايا كسو وجهان مقالة اللاس عاند وحالة فيلي يمان تينو يما دبل سووليم اوسنسو قادين وحاسة سيوين لوغو سو دوويي مقالة جراد مختار او أساقا حد سو قادين مقالة اللاس عاند حرون تو قبل كسول شركة لغو شاقي شركة وضا تشيغ بيلاها نولبهان تي ايا تدبات كان قودة هيسا كفر ميا مقالة اللاس عاند اما بقوب كالي او قبل لدا بيشو اي دكتوك كميدا ساين وراركا كوهلينو مسؤولين كميدا مامولكا سومالي لانا يا كسوغن دولات كمقالة الناس عانو دي حرونتا قبل كسول وحايسكو ديانين كاقا يبغاتان سو دوين تقراد دادا مقالة يوضا ياشا سو قادا يي مقالة الناس عانو دبالسي ما آيسا سور تقلين داوضا يالور بحنتنا ريما هاسيا يي نوغاهد لينا اسبدل يابل موقالو يصورو عرانكا سوماليا يوميدكا خاتمو لغو بوفيي ايا سيوين لغة دريميا ودوين كا ايو ميلاها بلشدو اي سوغو تمادو اي مغالا دا لاس عانو تاريخ دو حكو باقان تهي كو يلاعتاك جانواري سانة دا لبادا كون ايو صدح يلاعتاك وحارسو قلي سابين نما حدا كسو دوادا وركاس غفافا سنة هذه قرينة دا وذا يالي إنه كبل لونا بقالة الناس عانود إيه حرونت قبل كسول وحاسو قاري سئاد هير كذا أو أسر ريانا لوجسر دويجي جراد مختار جراد علي برالي كاسي أو كمدة جراد دا ووين إيه بلاها نلبهان تسيدا صور كايدين كموقتا جراد كا وحا حرارة صعدة إذا مدة SSC كواسي الله شيء إن أي سويان أمنية جرادك وحكى له أيضاً على سوية جرادك جود أبلها الربهانتة أو لفيل يمان تينو سو جارو مقالة اللص عارو ده حرونت جبل كسول سيدا مركور لينوس رجاي بلس إلى يهدا ما أوسن سو جارين وحكى سعن هي مقالة اللص عارو ديار جرو أد وحوجن أو أد مدو إني مدحوينة لسورد وين هيو بلس أضي نقامات عن كده عن مدحوينها أي أبلها الربهانتة يفقشين يا كسر وين يان مقالة اللص عارو ده حرونت جبل كسول سو الرضا إذن مغن هي waddadku sida ay isugu soo baxeen garaad muxtar ayaa sidani loo soo dhaweeyay sidan si aad uga darana waxa loo soo dhaweeynaya sida ay noo sheegeen dadku garaadka guud ee beelaha dhulbahante garaad jaamac waxaana dadku ay lulahayaan oo aad loo arkayaa calanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale calanka khatuma state waxa walisa ka taagan magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool xiisad iyada oo masuuliyiin Soomaaliland ka tirsan ay joogan duleedka magaalada Lascaanood kuwaasi oo in badan oo kamid ay ka soo jeedaan beelaha dhulbahante iyo masuuliyiin kale oo lagu kabay kuwaasi waxay doonayaan in odayaasha iyo wax garadka isku iman haya magaalada Lascaanood ay ku qanciyaan kasi mid ahaanshiyaha beelaha dhulbahante ee Soomaaliland laakiin dhulbahante ayaa waxay u muuqdaan in doorkani ay go'aan adag oo bir ah qaataan codsiro laga duubay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa muujinaya in ay wada hadleen odayaasha ku shirsan magaalada Lascaanood balse aan la isku garaabin محمد كاهن ايا وحا او كهالي اي ارما دور او لحلير اللاس عانود وحيا بو عربغا كو العليا وحا كميدها ان داد هوايسان او هاي تودا ان لا اقونين اي مقالة دا سو قليان ايو ان نكا اوغو سرريا اذا مادا جبهد دا حرين تا قبالة دا SSC اللاغو مقا عابا فايس الفالوك ايو اذا ما اواتو اي سو قليان وحا اولا يلي وانو اوغين ان او سو قليو حبادنا ما انا كوريدين وانونا كعلين كرني لكي وحا نو قادرني ان ان ناشا وح ربشادة اكد عنسيدا سيدارتاد ayaanu u ogolaanay in uu soo galo laakiin odayaasha oo u jawaabayay ayaa waxay sheegeen in ninkaasi uu sanahayn mid ay Lascaanood ka celin karaan ayna tahay magaaladiisii Lascaanood ayna gardaro hadalkaasi ku yahay dadkiisaasi loola hadli lahaan ay sanahayn si kastaba odayaasha ku sugan magaalada Lascaanood iyo مسؤولين دكاس وعدا سوبالي لان ايا فود دايستاري واح قول احنا ما ايسان كلا ديفين عبسيدا لقابو ايا اعمرك الله في ريوغو آنكا اي وطان او دياش ايا واح قرد كا بيلاها نولبهانتي ان لا اسكو فهمي وايو قرشاها سوبالي لان دون ايسو كد دبنا عدادك بادن وحي عبسيكا غبان ان قعانكا هذا لو دعي كرو او دياش قرد دا ايا واح قرد كا بيلاها كوشير سن مغالا دا لاس عانو دا نولبهانتي في قشين ايا قيبا كميدا بيلاها قبوية ايا كودا واقع يين ايا دون ايا ايا واح لرنهو SSC قبالا داسي مسي
وزير كودا إن أي شعبكو قوان أي كقاتان أي نماشا إلا ربان يسيدا أيوغو أي أربان أي أوغو آميان بلسي أي سان أوغولان هينين قرشا ميل كلاك إمادي هدى النقطة سومال إلان أما با أي بان نقطة بطلان جرادك قودة بيلاهات البحانتك جراد جامع وكسو وجهان مغالة اللاس عارود أي الله شاقي إن أفري دورو شركة guud ee wada tashiga beelaha dhul bahaantay go'aanka kama dambeysta ana halkaasii uu ka soo bixi doono inkasta oo odayaasha 33 oday ka kooban ay hadda fadhiyaan magaalada Las Anod ee xarunta gobolka Sool ayagana looga fadhiyo mustaqbalka iyo masiirka dadka goboladaasi ku nool in ay meel u wajahaan haddana waxaa la sii badin haya sida ay noo sheegeen odayaasha halkaasii jooga aragtida iyo sidoo kale raayo ururinta bulshada iyo wax garad si aan loogu degdegin go'aanka la qaadanayo oo noqdo mid la bisleeyay la isla fiiriyay dhinac walba la iska taagay kaasi oo noqon kara mid lagu najaxo oo dadkan oo dhibaato tirsanayay sanado badan ay markani helaan ra'yi iyo aragti wax ka bedeli karta nolosha iyo systemki dadkani hore ay ugu sii jireen bulshada goboladan ku nool ayaa bulsho taariikh aad u weyn ku leh ummada Soomaaliyeed iyo gayi iyo gabi ahaanba gayiga waxaana markani ay muuqata in ilaahay maskaxdooda uu isku soo jeediyay in badan se waa ay si kala jeedeen hadda inta ugu badan ama 80% wax ka badan oo wax garadka dhulbahanta iyo fiqishini ayaa ayagu ku sugan magaalada Las Anod tirada yar ee wali gaarin oo garad jaamac uu koow ka yahay ayaa iyaguna ku soo wajahan intaasii oo dhan waxa ay wataan hal fikir iyo hal mowqif taasi oo ah taariikh aan horey loo arag loogana baranin dadka goboladaasi ku nool ma jiro inta loog yahay ilaa iyo hadda cid wadata fikir midkaasi ka duwan halka waagii hore fikirro iyo aragti kala duwana iska soo horjeeda oo sababay in wax aan la isku raacsareen mar walba meesha uu ka jiro ayaa hadda laga guuray waxayna u muuqataa in loo guuray mid wadar ogola oo la isku raacsan yahay waa ay jiraan mas'uuliyiin beelahani ka soo jeeda Soomaaliland kamida kuwaas oo magaalada ay gaarkeeda ku sugan isla markaasina doonaya in goboladan ay ka sii midahaadaan Soomaaliland laakiin waa hadii ogolaansho ay ka helaan dadka oo wax ka go'o ayagu deegaanadaasi ka soo jeeda oo ay kow ka yihiin garaadada iyo wax garadka ku sheersan magaalada Las Anod ee xarunta gobolka Sool boqolaal dad ayaa isugu soo baxay magaalada isbeddel ayaa laga sameeyay calamo ayaa lagu buufiyay wadooyinka ayaa la qurxiyay waxaana si heerkeedu uu aad u sareeyo loogu soo dhaweynayaa garaadada ku soo wajahan magaalada Las Anod garaad Mukhtar asaga maanta ayuu soo gaaray waxaana soo wajahan garaadka guud ee beelaha dhulbahantay garaad Jaamac iyada oo dadku ay aad isku soo baxeen ayna wadooyinka ku soo dhaweynayaan odayaasha iyo wax garadka magaalada Las Anod ku sugan ayaa amar ku siiyay ciidamada ayaga beesha ka soo jeeda in aysan wax dhibaato ah ka geysanin magaalada isla markaasina aysan gudaha u soo gelin magaalada marka laga tago shakhsiyaad ama tiro yar oo farsamo ahaan ayagu markaasii amniga u suwaya qaar ka mid ah garaadada garaad Jaamac ayaa muddo 15 sano ah ka maqnaa magaalada Las Anod maalintii ay Soomaaliland qabsatay ayuu ka baxay magaalada Las Anod garaadka guud ee beelaha dhulbahante 15 sano kadib oo dhulbahante uu israacay ayuu ku soo laabanaya magaalada waxa uuna kow ka yahay dadka la doonayo in ay ku dhawaaqaan masiirka dadkani loogu talagalay ama loo arkay in uu maslaxa u yahay ee ay ku sii noolaadaan wixii ka dambeeya hadda lama yaqaano halka ay cagadhiga dooto mowqifyada iyo aragtiyada aadka u kala fog ee beelaha gobolada SSC iyo Soomaaliland ay kala haystaan Soomaaliland waxay u aragtaa in ictiraafkeedu uu ku xidhan yahay in goboladaasi ay ka sii midahaadaan dadka goboladan deganna waxay u arkaan in ayagana mustaqbalkooda uu ku xidhan yahay in Soomaaliland ay ka go'aan waa aragtiyo aad u kala fog kuwaasi oonsina iskugu iman karin waxaana la arki doonaa halka ay cagadhigato odayaasha iyo dadka shirsan faragelin xoogan ayaa ku socota oo meelo kala duwan ka imanaysa Puntland ayaduna kaalinteeda ayay qaadanaysaa waxayna doonaysaa goboladan oo iyadu ay sheegato in ay ka mid noqdaan oo maadaama oo beelaha dhulbaanta dad ka soo jeeda oo madaxweyne ku xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu kow ka yahay ay Soomaaliland ka tirsan yihiin ayna ku matalaan goboladani
إن جوبلدان سوالي لان أي كمين نغدان بلسي أو دياشن يددكن هادا أفاديا أيوغو غوان كما دنبايستا أه ما أغلو أرما هاسي أو دن وحانا أي أغود أو دهي إن أي كود أواقان سادح لاسي جوبل إن أي نغدان مامول جوبلد كما دح بنان مامول جوبلد إيا عدكستو أو كلا إزلا مركاسينا سيطوس أغو أرورا مغالا دا مغدوشة لغا أرما يدالك سوماليا si kastaba daawada yaal wixii wareer ka soo kordhay magaalada Lascano ee xarunta gobolka Sool iyo guud ahaanba shirarka ballaaran ee dhulkaasi ka soconaya wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan haduu Alla idmo. Sorry, I'm going to be a good one. Get a thing. Don't worry.